sal caleykum kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada muuqaalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horeeye falanqeynta kulamada maanta kuwaasoo aada u tiro badan islamarkaan aada dareemi karaysaan adiga kubadda cagta liverpool ayaa lagu bilaabay labadi qadar soddon daqiiqo kulankii sida weyn loo wada sugaya waa uusoo dhammaaday derby marsecite waad garan karaysaa kulan qiimihiisa oo kalaa kulan adag kulan weyn kulan aan sahalnayn kulan amblivibala nadiga kubada cagta liverpool sanadkan waxay iyadoo noqonaysaa mid sii soconaysa tareenkeedu dadku waxay eegayaan city dadku waxay eegayaan nadiga kubadda cagta arsenal dadku waxay eegayaan spars laakiin anigu waxaan arkayaa tareenka koxda kubadda cagta liverpool inay adag tahay si fudud in loo istaajiyo markaaad arkaysid liverpool oo kow iyo laba iyo saddex inta gool looga horumaro soo noqonaysa aada arkaysid kulan iyo laba iyo afar markaasi in gool iyo waxba ay ku badinayaan ama natiijo aan ka duwanayn iyadoo aada arkaysid liverbool oo qeybta hore waxba dhalin karila qeybta dambena baxsanaysa waxaa laheelahay liverboolsha sanadka meel bay u socotaa dabcan nadiga kubadda cagta liverpool waxay gaartae guul qaaliya weliba saddexda dhibic muhiim bay u ahayd kulankan oo kale sababtoo a kulanku wuxuuaa derbe marsaide kulanku wuxuu sidoo kale usoo dhaweynaya hogaanka saree horyaalka wadankaas ingiriiska bal waxauu isagu ka yeelaya halka ugu sareysa maadaama kulamo kale harseyn iyagu ay sugi doonaan laakiin nadiga kubada cagta liverpool hogaanka ayay si kumeel gaara u qabanaysaa inkastoo nadiib kubadda cagta arsenal iyo totnam tii soo badisaa iyadu xitaa tscity hadday soo badiso iyadu ay ka sara marayso laakiin haddana wax weyn bay u noqonaysaa liverpool in dhibcaha saddexda ay qaataan iyagoo garoonkooda ku ciyaarayay rikoorro waaweyn ayaa dhacay marka leog ouu sameeyey xidiga moxamed sarax iyo waliba kooxda liverpool dammaan waxan ka hadli doona waxaan ka codsana inad sii sheergaraysaan dadka intooda badan ma gaaray gombaleelka furo sidoo kale saxiibadiina la wadaaga markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagtaa liverpool maanta waxay ku ciyaareysay garoonkeeda ambil waxay ku soo gashay nidaamka caadiga afar saddex saddex yacni magleste ka xidig burburyo ahaan marka la ego waqtiyada qaar waxaad arkeysa isaga gravenbug isu badelayeen laakiin ka maglest ayaa isago arkeysay marka inta badan kulanku sidoo kale gravenbug iyo waliba dominic spozli ayaa arkeysay labada garab virgin vandg iyo canuti oo lagu soo bilaabay arnold medigta iyo waliba simikas bedelka xidiga robetson salax booskiisa midigta jota ayaa lagu soo bilaabay ninkii ahaa dias ayaana weerarka halka kooxda kubada cagta everton kooxda midabka markaasi buloga magaalada liverpool macalinkeeda shuundag isagu uu doortay afar afar hal hal yacni inu afka hore ku tuurtay wiilka cajiibka ee demono colvert lowin gadaashiisana waxauu isagu dhigay ninka lagu magacaabo cabdalla dokore taasoo markaasi keentay inuu isagu markaa mar walba u adeegsada cabdalle marka ay kooxda samaynayso liverpool buildi upka inuu kala dagaalamo yacni virgil vandag iyo canute in mar walba breson uu ku hayo islamarkaana uu caawiyo kuna dhowaado ninkii calvert lowin ahaa imise jeer waad aragtee ninka cajiibka ee kanute oo kubada badan luminaya bal jaallo ku qaatay waqtiyada qaar casaan ka badbaaday ilaa iyo krob isagu markaa uu eegay kan maanta meel inuu u socdo islamarkaana isagu ciyaarta bixiyey bilowgii hore نادي كوبا دعاك تليفابول كوحضا وحي كو عياري سنظام كده الدفاعة

kubada w haysatay waaay wareejinsmarkaa fursado way heleen laakiin nasiib darro ma ysan awoodin kooxda in katar markaasi iyagu ay abuuraan katartuna waxa xadgaran karaysaa qeybtii hore kooxda kubadda cagta liverbool im xitaa ay awoodi waayeen bokiska kubado inay geliyaan waana kuu sheego sababta uguweyn boisa geli waxa tahay in ay markaa si adag u difaacanayeen kooxda markaas si wanaagsan ay samaysa markaa liverpool waxaad ari kareysa in iyagu banaanka ay ka shuudayee marka laego fr shuudadka inside boxka liverpool way ku adkeyd marka laego banaanm todoba shuud ba ka tuure marka laakiin afar bay heleen laakiin ma ahayn kuwa targeta xitaa marka laego waaa aragtee keliya qeybtii hore hal shuudo targetba liverool sameysa taaso muskila ahad marka liverpool waxaa casaan u qaatay wiilka lagu magacaabo ashle young kaasoo isagu record gaaray isla markaana taariikhdu markaasi ka noqonayo laacabkii ugu horreeyay muddo dheer kadib liverpool iyo waliba everton iyagoo ciyaaraya casaan aan toos ahayn qaatay isla markaana laba jaalle isagu ku baxa markaasi intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagtaa everton iyadoo laga fiicnaa laga xooganaa haddana waxay noqotay gadaal inay unoqdaan ay difaacdaan markaasi taasoo keenaysa marka juhdi badan adigoo naaqisa in maantao dhan gadaal aad taaganta isku dayesa kubada inaad dheereysid lasoo qaadanayo lagugu soo weerarayo taasoo liverbool mara usahashay kulanka marka sidaasot qaybtii damb ku dhibaatasdd oo everton si wanaagsana u difaacdeen xillaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey everton waxaa aragte in juhdi weyn iyagu ay bixiyeen islamarkaana cajiiba ahaye marka leego waliba liverpool daqiiqadihii ugu dambeeyey waa sax iyo gool labaad yg i dhaliya s markaa ciyaarta ufudaata laakiin hadana amblivy bal bay ahayd kooxda everton ilaa iyo daiiqdihii ugu dambeeyey inta markaasi xidiga michelkin kubada gacanta uusan ku taaban islamarkaana taariikh kale uusan gelin markaa maadaama rioro loo dhigay salax waxauu isagu gaarayaa rikor weyn isla markaana wiilka cajiibka wuxuu noqday lacabkii ugu horeeyey ee kulug lahaada soddon gool sanadka laba kun saddex iyo labaatanka koob iyo soddon kulan ayuu ciyaara sida iyi toban waa dhaliyey marka la ego labaiyo tobanna waa caawinaya marka la ego weliba salax marka la ego waxaad arkaysaa ima inuu dhaliyo ama caawiyo saddexiyo tobankii kulan ee ugu dambeeyay premer leagua anfilu isagu ku ciyaaray waxaa ka badan alanshirer iyo waliba tari onri oo sidaed iy toban iyo toddobiiy toban kale sameeye keliya james trosk isagu waa sax lacabkii ugu horreeyey shan iyo toban log premer lega sameey xraada inuu noqonayo laakiin hadana blogadaas micna ma uusan usamaynin sababto ah xidiga cajiibka ee mosalax waxaad arkeysaa isagu in laba jeer isagu soo taabtay shabaqa kooxda kubada cagta ee marka everton liverpool waxay siinaysaa e dhibcaha sadexda kulanka in kuqaataa islamarkaa haka ugu sareeyo labaatan dhibic ay iyagumark tagayaan sagaalkoodikula markaas si. sidooalenadiga kubadaca totenham ayaa ku dhibc iyaga iyo waliba nadiga kubada cagta arsenal sababtoaaa goolbadhal laakiin kulamada hada la ciyaarayo waa suurtagal wabadan ska badalaan anigu waxaan arkaya horta horyaala inusan dhaweyn horyaalu waa marka mid adag lamana sadaalin karo inkaoo sadaalint e a baa lakin lverool mucjisa ayay dhigi karaysa haddii sidan ay ku socod sababtoo ah liverpool waxyaabaha cajiibka maanta clinshit ha qaateen laakiin waxaad arkaysaa iyadoo ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya inaysan ka quusanayn macalinka maanta qaladaadkii ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninka nunez nunez way u baahan tahay kooxdu fiiri qeybtii hore kooxda kubadda cagtahay liverpool inkastoo qaybtii dabacsaan uu jiray laakiin haddana waa ka duwan yahay stailka diyago jota sidoo kale jota kuma jiro wakhtigiisii ugu qoruxda badnaa laaci bogiska tagaya bannaankiisa kubadda soo jiidaya gambinaya bokiska markuu ku jiro lugta hadduu ku dhalin waayo madax kuu galaya waxaas oo dhan wuu ku wanaagsan yahay kooxda kubadda cagta liverpool way ka faa-idaysan kareysaa fursadaha faraha badan iyagoo heleen dabcan x g-ga kooxda kubedacagta lierpool qaybtii damb wuu isbedelay halka firi qeybtii hore uu isagu haa zero point markaa fifty two laakiin qeybtii damb markaad aragtid on point seen three baad arkeysaa yacni wax ku dhow lababay iyagu sameeyeen fursado badan inay sameeyeen koox sadex gooli afardhalin karaysay halka kooxda everton gooshooda aysan kasoo bixino zero point zero to iyagu ay ahaayeen markaa liverpool waxay ku nasiib badan tahay iyagu inay haysteen ighooda ajiibka demini spozoli anigu ninkaa isaga wax kale baan u arkaa ninkaa cajiibka marka uu kubad haysto saaxir baad arkaysaa ozel styleiis <laughs> isa xasuusinaya mamodrig baad leedahay kubadu waa la qaadanaya waaa la arkaya afar shan xiddig gadaashoodu wuxuu leeyahay aragti ah garoonku inuu si deg dega si fudud ku baaran karo yacni xidig halkaa jooga inuu garanayo kubadda sida loo gaarsiiyey isla markaan u arkayo yaa furan yaa si xiran markaasi hambalyo liverpool kooxda kubadda cagta evertona hardlog insha allah falan qiimo kale ayaan ku kulmi doonaa maanta sii sheer galay saxbidla wadaaga am